السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فواني بيو وراش تينا فريق إن هالكابة إن كذا هاي تينا إن ما شاء الله هبين هري واحد تستي قصة آد آد مرغولة ها والله إن هبين هري دي بان قصة تستي بدنا وح أكل كذي أسوق سوي كشيء تي مرك يوتيوب سو بلا بعد لا هري آد آد تينا ما في حلاج على استي قصة دان أنا ولكن اليابان نوصل قد بيو إن شاء الله أسير في سوق يراضي أدي أدي أحمر أفر مر وكونه نقص ذي ما شاء الله إن قصة أنا وح يكون عادي قبل لو جمع عاب مصر وح إنه كونه شاي عرجع سيلي يوكين لبه بين وانكفق وين مرك خرال كسيد على سودير إن لاصو درتي نفري وحن إيرك قبل ناس إذا قرار كوسو قرتي وديري يا إتاني كوسو بحسي وحن كحل الإنسان نلش يدقو إذن إيو وحن كود عاد إيو وحن قصبك لكن إني أو وحن كجرت آهاتي آن أنا قن إيو مرجسي تينا أنا أو مرجسي لكن قبل ناس وحن عصبتي إن أن أسو قد بنو بلشيط الصومالي كوحر من جنالك ولاشي تينا فري أنا قنا أن قربوين كسي قرب كاسي وحن أنا قن قرار كاس أما قصي داس عد أهان إني كوبسوري أهل المجعلان جرين قصوينك عن كشكايو قصوينك جعلك مرنا ويب دعنا وجنا لكي قلي عاتو في الشيالبا بالله وقيبا قصوين مركان كين جوغ أيان سوورين جري وليبا أهل يقال مئين مرجين جري وليبا هاوكو قنانا من يرضى صوت أفريكا دي قنبا بلسا قصة داني وحي كاتي مدو وحالك سووريقا أمالينا كساعة أقريبا بصن توني توني آيات الوجرة قصة داني وحي كود عدي gabar lagu magacaabo Masar waxa ay joogtaa Arigaas ee UK qoraalkeedana laba habeen ayaan akhriyay laakiin ma hadii la cala aan wax gafo gabadhan ha iga raali ahaatay idinkan iga raali ahaada waa sida saas waaye telefoonkaana waan ka akhri doonaa insha Allah hadii wax lagu adkaalaan oo dib ayaan u jeedin doonaa tiina ay qasad horti si kula eeyna qasad wallahi billahi in calaash ay xamuntay قف نمر جبكي سقف كل نمر كم فرحة هوا بدنا أنا نمر قلبي جل عسين سأعرف تجيبانه أنا وضع على الرحمان ذي أوكي بس إذا سوحت سوق هذا نبتدي أقول أنا يقول هذا أديان ما شاء الله محن رجينا يعني تينا وكل بقالن دوتي دمتي نبى أنا صبر كنا حلا بغيو إن شاء الله وأنا بلاد دونا بس أنا خنتي حياكم بلاد وسا السلام عليكم ما جي جوا النصرة waxaan deganahay dalka ingiriiska gaar ahaan gobol lagu magacaabo bibihan aan marba in aan idinku dheereeyo quraankayga iyo qisadeeda in badan waxaan ku noolaa ama aan ku koray qurbaha markaan dhameeyay iskuulkii waxa dhex imareeyay jaamacad heer jaamacadeed aniga oo waliba aan aad ugu badnayn social media waxaan aadi aad aan u jeclaystay markii aan soo galay social media inkastoo iga dhigo culayskii wax barasho waxaan isbaranay wiil lagu magacaabo Sadaq oo ku nool magaalada Muqdisho Sadaq waxa uu ahaa wiil aadi aad u qurux badan dadkiina wanaagsan dabeecadna Alla ku manaystay dhab ahaantii mar walba aan wax barashada ka imaado shaqo ma aan aadi jirin asaga ayaan jeclaysanayay nafteedana asaga ayay ninkeeda ninkiisu aan u sii jiidayba ama ay u sii jiidanaysay waxaan aadi aad u helay time-ka mar walba aniga ila qaadanayo iyo sidoo ii farxad gelinaya waayo hore waxa loo yiri qofkii ka farxiya ayaa dad laga dhaweystaa markaan arkay dabeecadihiisa iyo hab dhaqankiisa aad iyo aad ayaan u jeclaystay inaan mar walba codkiisa aan maqlo waxaan aad u la yaabay markii la gaaray xilliga imtixaanka ayaa waxaan waayay asagii codkiisa maadaama uu la socday heerkayga waxbarasho wuxuu islahaa ilaa heer ay ka gaarayso ha ku badinin taleefanka badan si wax u akhrisato balse anigu waan ka maarmi waayay waxaan jeclaystay mar walba
هير والبقى أن تاجناهاي هدي أن جامعة الصعود هدي أن كل الجواب إن أن عد كيس مخلو عد كيس نوح ويقها باور جوني أه فامل كيجا أيام كخرين وين أرين كان وين وح اللي قدرامي هبع سنام أه انتظر أو أنيري يعبي تانك يوم مرك قار أكعب سامو وح برشدين بيجوجا ولي بعنيك وانت عصو صلا عم توصل لجنه صادق دي عن قط كواير مرك قار تلفن كي عالجا إنجليز كا أيام العكو شنجري وأنا لحري رجلي سي أمر أن حالة ديسة أنا وصل ما دام ضلك وجوج أي تهدل أهد يعاد ودبات بدن ugu dambeyn aabahay oo ahaa qof aad aniga iigu dhow saaxiibna ila ahaa ayaan arrinka u sheegay in aanan ka marmeynin saadad waxaan jeclaystay in aan hooyana u sheego walaalkii iigu weynaa aan u sheego asagoo waliba walaalkii xaasna ah oo qoys kale magaalada ay u degan yihiin waayo waxaan ahaa familka kaliya ee gabar ay ka haystaan familkooda markay arkeen filmkayga dareenka aniga igu taagan iyo aajiska faraha badan leh ee iga haysta jacaylka saadax ee xaddaafka aniga aan u qaaday waxa ila jeclaysteen in ay isoo diraan dalka Soomaaliya oo ku noola jacaylkayga saadax hooyadii inkastoo ay iga biyadiiday haddana mar walba dhammaanka ayaan ka dhukanay waxaan u sheegi jiray in saadiq la'aantiis aniga aanan waxba ahayn ugu dambeyn waxaa la isku afgartay in aan soomaaliya soo aado waliba familkayga badankood dhanka xigaalka ay ku nool yihiin muqdisho halka mid aan ku qaldanay ayaa ahaa in aanan saadiq aanan ere aanan dhihin aniga hooyo uma aanan sheegin aabana uma aanan sheegin xiriirka naga dhexeeya labadeenaba balse waxaan u sheegay in aan safar soo ahay weliba asaga dartiis labada kun 2013-kii ayaan ka soo duulay ingiriiska waxaan u soo duulay magaalada muqdisho waxaana ka soo degtay aylborka aadan hadda saadiq ima uusan imaan balse markaan xaafadii aan tegay oo aan nastay ayaan waxaan jeclaystay in aan la hadlo una sheego in aan dalkii imaaday weliba anigu aanan fahansanin familka u tegay dabeecadahooda iyo habdhaqankooda waxaan iska dhigay naag aad u weyn oo macquul ah si aan saadiq aan u helo ama aragtidiisa uun aniga asaga asagoon guriga iigu imaanayn meel gooni ah in aan wada tagno mooyaane ee labadeena nafba ay is arkaan naftayda aad ayay ugu baahnay saadiq waan u hamuun qabay inaan arko ama in aan laabtiisa un mar galo waayo qalbigeygii dhan ayuu xaday weliba anigoo aad u yar waxaa dhacday muddo kadib markaan saadiq kulanay farxaddii ayaa halkaas ka qaaday ayaa ilaa alaan kan qalbigayga ku taagan oo iloosinna jacaylka saadiq saadiq wax kale iguma uu sameyn ee wuxuu igu nacay qadar uu alla igu keenay oo ah aniga iyo familkii oo mar aan aadnay meel yar oo dalxiis ah laamiyuna uu jaam nagu ahaa ayaa waxaa dhacay qarax aad u weyn magaalada muqdisho dhexdeeda anigana lug ayaa waxaa iga gaartay dhaawac aad u weyn oo ilaa alaan kan noloshiidii dhulka leh dhaawacaasi oo sababay in lugta midig dhan jilibka inta ka koreysa ilaayo shanteeda furood ee lugta ku taalla ee iga gooyay aan arki waayo saadiq markii uu ogaaday dhaawaca halista leh ee aan isoo gaaray waxaa dib dalka ugu soo laabtay aabahay oo ila tacaalay waxaan aabo jeclaystay in uu dalkii dib iigu celiyo weliba anigoo aan saadiqan arkay aabo maadaama mar walba aniga uu hadalkayga qaadanayay waxaan mar walba sugayay taleefanka saadiq in uu mar walba isoo dhaco
لكن waxaan dareemay in uu saadiq markuu ogaaday in dhaawac weyn aniga uu i gaaray oo san dib dambe ii soo fiiray. Aabo ayaa nambarkiisa qaatay oo uuna la xiriiray, waxaana loo sheegay sida aniga wax ii gaaray oo anigana horaan aan uga sheegay. Wuxuuna aabe dhegihiisa ku maqlay, anigana dhegahayga aan ku maqlay, uma baahni gabar hadda curyaan noqotay. Waxaan uma qaban karo aniga waxaa la joogaa, ayuu yiri hooyadii iyo fiilkeeda iyo ilmo aan walaalan nahay mana ka tegi karo, gabadhaana nafteeda waxba uma qaban karo. Waan samray, waan is adkeeyey, muddo kadibna waxaan dib ugu soo laabtay dalka Ingiriiska. Balse mar walba waxa uu tun igu ahayd farxaddii aan saadiq dhankiisa ka soo qaaday iyo jacaylkii qalbigayga faraha badnaa, jacaylkii faraha badnaa uu qalbigaygii ku abuuray ayaa marnaba laabteeda ka go'i karay. Waxaa mar walba ugu celceliyaa saadiq, ma waxaan igu nacaysaa qadarta uu Rabbi igu keenay. Awalba waad ii baahnay, waxaanu jeclay inaad mar un iga aragto nolosheenana aan wada midooda. Saddex sano oo kaamil ah ayaa waxaan qarinayay qisadan, maadaama dadkii oo dhan ay wada noqdeen dad YouTube-ka wax ka arka una wax ka suga. Waxaan jeclaystay walaasheentiina in aan la wadaago qisadan aadka ugu yar ee aniga i qabsatay ee xanuunka faraha badan igu reebtay ilaa alaanka. Mararka qaar waxaan dhegaystaa hees aad iyo aad aniga aan u jeclaystay oo aan niyadda ku degsado, heestana linkigeeda ayaan idin soo dirayaa. Waan idin baryayaa qisadan ku soo dara heestan aan aniga mar walba dhegaysto ayay tahay, bal aan yara dhegaysano heestan. Dhab ahaantii heesta waa hees aad u macaan, aniga laftigeygana aniga iyo walaashaytiina ay aad noo qiiro gelisay. Gabadhan nasra ah qisada kula dhacday wiilka lagu magacaabo Saadiq. Ereyada heesta waxaa ka mid ahaa dacay nin faahfaahiyo anigoo lii ah waxa ay leedahayjacaylka aamin. Dhab ahaantii jacaylku ma aha inaad ku nacayd qofkan waa curyaan. Jacaylka ma aha inaad ku nacayd qofkan gacan ambilaaya. Gabadhan qisadeedana iyo kuwa aad u daranba waan haynaa, insha allah si tartiib ah ayaan idinkugu soo diin doonaa. Mar walba waxaan ku celceliyaa oo mas'alkiisa aan ugu tagiskarayaa oon ku baryaa jacaylkayga aamin. Hani igu nicin qadarta oo Rabbi igu keenay, adiga unba way kugu dhici kartaa. Anigoo nasra ah ayaan qoray, waxaan idin soo tabinayaa walaashaytiina, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo ayaa leedahay. Dhabahaanti Tina, oh my god, wallahi billahi I'm so sorry. Waa kuwaga ina aad u caawin jilicsan tahay. Maasha Allah, nasr waxaan ku leeyahay horta waxaan tahay gabar aad iyo aad u dhabar adag, weliba soo samirtay. Beentaa ma aha jacaylka laguma naco qofkan waa curyaan iyo qofkan waa fuulxun yahay, taasa been ahayn. Insha Allah waan kula soo xariiri doonaa dhammaanteenaba. Waxaan ku leeyahay noqo qof strong ah, qof aad u adadag insha allah. Saadiq hadduu sidaan uu kugu nacay, beri buu uu kugu soo jeclaan doonaa. Anaa taas kuwaba maalintiisana waa ay qabsan doontaa qiso noocaanoo kale ah. Haa, waxayna leedahay waxaa qisada usoo warinaya wax kale ma aha, asagana codsi kama aanay soo weydiisan. Maadaama social media uu noqday mid aad loogu xiran yahay, in si kilis ah ama si surprise ah uu qisadan iyo magiciisaba uu u maqlo. Inkastoo aana soo qaadan sawirkiisa ayuu tiri, bal aan aragno inta kale heesta ku jirta ee leedahay gabadhaan. Waan dhegaysta oo waana jeclaa.
والله دبا هانتي واخيسة آد لي آد أن مروقنا وحن بارسن وحن كلية انتا انك بدا مسي ودي كرنا وحن كل حان وصن ينوانا كل درين مينا وحن كل إلهي عقوب وغدايو وانا قولي سندون تاولاشي إن شاء الله تينا نوا كوي سيسي عنيقنا آد أي مروجسي إن شاء الله وحانا نوبلان آه قصو تن أوكلا تن أوكلا إن شاء الله قصوين بدن واهينا وحاجة على السنة من بدء إنا مرمر بنير رسو قادنا ليبانة وماشاني قصو التمي إن شاء الله هندد جعلاتين ليبان قصو إنسا عملا إنو نيصو شيئو ومتيقى هوس قصو قريب إن شاء الله yes. ديك لنا ولا شيء تينا يا إدي سوق البيضون إن شاء الله وحن ندك أجد تجينا وينو كنتي دمبيو سيدا أمانة الله.